جامعه الف فرع ايده مقلد برعايه منك حلها سو بندق بلوغ ديوانغلينتا وخبرشده ماستر بروجرام كا اوغورنت وحفافين كبخيه قدوميه جامعه الف فرع ايده مقلد برعو عبد الغني ابراهيم حسن يقدم كحين كاهنا مدح ماستر بروجرام كا بروفيسور عبد الشكور محمد يوسف او وحنا سونيمي تلاواد ام فيس كي لواد فريني دافورك برامجكي ماستر بروجرام كا ay wadaa alfa burco ee runtii hore waxa uu qalin jeebiyay oo dhawaan arteen 230 arday oo isugu jira department ee health care-ka iyo department ee MBA business station chaado iyadoo ka duuleysa baahida gobolka loo qabo master program ayaa waxay keentay barnaamijyadan masterta si loo kordhiyo marka aqoonta gobolka in ardada dhigta runtii masterta ku ka baxay iyo koo imika apply gareynaya waxay ka soo jeedaan gobolada bariga Soomaaliland ee waxay kala isugu jiraan dadka u shaqeeya shirkadaha waaweyn gobolka hay'ado iyo sidoo kale macallimiinta labadaba in ujeedada weyn ee masterta loo keenay waxa weeye in xirfada aqoonta kor loo badiyo runtii waa arteen oo waxa ka baxa arday aad u fara badan degree oo qalin jebinaya saas daraadeed ka gobol ahaan waxay muhiim noqotay in la tartano gobolada galbeedka Soomaaliland macallimiinta dhiga masartu waxay ka kooban yihiin ama ay yihiin macallimiin sita sida Cabdishakuur sheegay shahaada sare PhD-ga oo naadi sabab ka keeno ee jaacada runtii barnaamijkan waa xidhiidh iskaashi la leedahay jaacada Lincoln Malaysia ku taala waxay sidoo kale xidhiidh kalena la sameyn doontaa barnaamijyo fara badan oo masartu ay ka mid tahay masartan waxaa lagu dhigtaa 2 sano sanad iyo 6 bilood iyo sanad hadba sida ugu weyn yahay xajmiga courses-ka lagu dhiganayo waxaan kaloo iminkana aan shaacinaynaa in courses-ka nutrition kala aan ku soo dirnay iyo project management iyo dhammaan courses-ka kale ee halkan ku qoran waa fursad weyn in gobolkaaga ay kugu timaado master program oo ka faa'iideysto bishaarinaya bulshada gobolka Togdheer in jaacadu ay caawo furtay phase-kii 2aad ee master program-ka registration-ka uu furay yahay graduate-keena ama master-keena waxay ku soo kordhi kartaa ay keeni kartaa qofka ka bedeli kartaa dhacdo waxa la shaka qofka hadduu master diyaariyo inuu isbedeli karo tusaale ahaan ma hoo keliya kasabtigan inuu wax dhiganayo laakiin technology-gisu way ina kordhi kartaa laba shay hadii master tuulo keeni weydo hadii master tiir la waayo laba shay ma shaqeynayso waxna ma tarayso hadii laga waayo thinking inuu fikirno ama qofka fikriga creativity ayaa hor weydo waxa qofkaas master ma siinto dunidu laba taas la qaadatay waxa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah hormuudada jaamacadda si ardaydii sanadkan ka baxnay master programka waxaan adladoodi ka mid ahaa muhiimadda ugu weyn ee master ta laga leeyahay waa research runtii master dhowr 10 koors waa digan doonta iyadoo kala duwanaan doonta laakiinse waxa looga dan leeyahay in research aad samayso wadankaaga halkan ma kaanimi waxaan ka fikirayaa san u helayo master waqti intee laga yar qaadan doonta talo goormaad noqon doonta qof ka qalin jabiya master bay ahayd fikirkaygu laakiin si fudud ayaan maanta u hayaa master programkii alfa ayaa ii fududaysay waa Cabdirsaan Koronto iyo Maxamed Xiiray telefishka caalamiga saab magaalada Burco.